الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلانتي وحنا ونشنت وضي صاحبي الملك سوى جوكتان بقصوى الدوادة دلت الميديا مقعيه هو محمد حسن محمد التدير قضب هذا مانتا آني ذين هايو انا وحان قصوى كوبي دونا لما قضب وآدو مهيم إذيكو أنا ولسو عنا إن حالة دا سياسات يا سوماليا آدو كعشان تعيس مكاسينا أي مريسو ميل حساسية xil doorashana marka lagu jiro fodal si saarayo inkastoo aysan muuqanin saansan lagu diyaar garoobay arrimaha doorashada ee Soomaaliya. Qodob labaad waxaan isku dul taagi doonaa maqnaashada ama afduubka walaalkeena ama adeerkay Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdi Samad oo magaalada Nairobi lagu afduubtay maalintii saddexaadna maqan maanta. aan ku bilaabay Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdi Samad waxa uu ahaa falanqeeye arrimaha geeska Afrika oo arrimaha siyaasadda waliba la xiriira aadna u falanqeeya aadna markaa uga soo muuqan jiray warbaahinta guud ahaanba caalamka gaar ahaan kuwa Kenya haddii noqon lahayd TV-yada localka haddii noqon lahayd idaacadaha aad waxa uga soo hadli jiray qaybta Soomaaliya markay timaado warbaahinta VOA-da iyo BBC-da oo caan ku ahaa falanqeynta arrimaha geeska Afrika si gaarana waxa uu markaa u falanqeyn jiray arrimaha Soomaalida. dhowaan waxa uu safar ku tegay magaalada Muqdisho oo shirar iyo seminaaro iyo tababaro uu kusoo qabtay isaga iyo aqoon-yahanno kale oo markaa Soomaaliyeed. halka sartu ka quruntay oo laga maagay Professor Cabdiwahaab Sheekh Samad sida ila xogaal oo qoyskiisa hoose oo la xiriiray ii sheegeen waxa ay tahay maalmihii ugu dambeeyey in uu markaa si toos ah uga hadli jiray arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya si gaarana ugu falanqeyn jiray arrimaha siyaasadda. haddii aad fiirisid bartiisa Twitterka maalmihii ugu dambeeyey waxa ugu soo qori jiray aragtidiisa la xiriirta siyaasadda Soomaaliya iyo sida ay isu bedeshay wuxuuna talooyin siin jiray ra-iisaraha Soomaaliya oo markaa ku tilmaami jiray ama uu siin jiray fikradihiisa ku aadan sida isagu wax u arko sida ay la tahay. wuxuu sidoo kale ka hadli jiray arrimaha keeska badda oo ay isku haystaan Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya muranka ka dhexeeya oo falanqeyn jiray ismarkaasina fikradiisa uu kala wadaagi jiray warbaahinta Kenyan qaarkood ayuu markaa fikradiisa kala wadaagi jiray maxaa la yiraahdaa wax saameyn aan kama soo gaarin waayo waxaa jiray sharci xadidaya qofka falanqeeyaha ama siyaasiga ama wariyaha ah sharci waxaa jiray xadid ee gudaha dalka Kenya ka jira oo tilaabooyinka qaar ama xuduudaha qaar uusan ka tilaabi karin laakiin within xayndaabkaas gudihiisa uu sida uu doono ama fikrigiisa ay taasi ugu kula falanqeyn karay. halka laga galay marka waxa ay ahayd in maxaa la yiraahdaa markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lagu marti qaaday dalka Kenya ismarkaasina uu la kulmay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta waxaa soo baxay warar sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu markaa u gacan galay dhinaca Kenya ismarkaasina uu fikradiisii bedelay fikirkii Kenyana markaa uu qaatay isaga iyo siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed maaha ra-iisul wasaaraha oo kaliya. arrinta Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdi Samad aad buu u falanqeeyey waxaa la yiraahdaa fikradihiisa ku aadan ayuuna soo bandhigi jiray ma aha qofkii ugu horreysay oo Nairobi laga afduubo gudaheeda dad fara badan oo ka horreys kasii horreeya la afduubay waxaa la socoteen keeskii gabadhii maxaa la yiraahdaa loo afduubtay madax furashana la weydiisanayay kadibna nasiib wanaag lasoo furtay balse maalinimadii arbacada ahayd ayaa Professor Cabdiwahaab la afduubay ilaa iyo maanta oo sabti ahna waa u maqan yahay. qoyskiisa waxay la xiriireen guud ahaanba laamaha ammaanka waxay la xiriireen ururka Supkim loo yaqaano oo Supreme Council of Muslim Kenya loo yaqaano waxay la xiriireen ururka wadooda xuquuqda aadanaha ee dalka Kenya waxay la xiriireen sidoo kale masaajidka ugu weyna Jamia Mosque la yiraahdo oo markaa galaangal ku leh siyaasiyiinta dalka Kenya ka jira waxay sidoo kale la xiriireen xogeyaha ama iskuduwaha sirdoonka ee dalka Kenya ama George Kinoti loo yaqaano oo mujaahidiska ugu weyne Kenya imaamkiisu iyo weliba guddiga imaam masaajidku ay la kulmeen wuxuuna ballan qaaday in uu markaa keyska dabageli doono balse halkaas harta ka qulusan tahay ama tuunka jira waxa uu yahay in arrintan ay lug ku leeyihiin kooxda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ilaa hadda war xaqiiqa ama hayno balse waxaa warar kasoo baxay ay sheegayaan ama ila ku dhowdhow xafiiska ra-iisul wasaaraha oo aan la xiriirin waxa ay ii sheegeen in arrintan markaas uusan ka marayn xafiiska ra-iisul wasaaraha sababtoo ah waxa uu aad u dhaliili jiray arrimaha qaab siyaasadeedka ra-iisul wasaaraha wuxuu wado muddooyinka ugu dambeeyey twitter ugu dambeeyey soo qoray Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdi Samad wuxuu ahaa in ra-iisul wasaaruhu uu dhaartay uusan tixgelinin in ra-iisul wasaaruhu maxaa la yiraahdaa magacaabay Bashiir Goobe oo Bashiir Goobena uu yahay xubin ka tirsanaad ururkii TPLF ismarkaasna fikrada TPLF ee ka socon waayey ethiopia gudaheeda loo soo raray dalka soomaaliya
yar ilaalin noocaasa. Dabcan marka uu xogta noocaasa professorku kusoo qorayay twitterkiisa, waxaa jirta xog amaba source amaba meel uu warka kasoo xiganayay ayaa jirtay, xog uu haya ayaana jirtaa, iskama soo qorayn marka qaarkood. Haddii arrimaha Soomaaliya uu falanqeeya Professor Cabdishakuur Shamed loogu xiray ama lagu afduubtay gudaha Kenya, waxaa arrimaha Soomaaliya falanqeeya siyaasiyiin waaweyn oo Kenya degan. Farax Macalin ayaa kamid a, Haman Manyora ayaa kamid a, ninka loo yaqaano oo maxaa layihahda professor isaguna ah. Siyaasiyiin fara badan ayaa arrimaha Soomaaliya falanqeysa oo aada uga hadasha loomana xiray loomana afduubin. Laakiin maxaa leeyahay arintan waxay salka ku haysaa twitterada uu soo qoray ee ku saabsan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maxamed xuseen roble. Waxaa jira kilib baraha bulshada dhex wareegayay maxaa layihahdaa oo ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble uu markaa ku sheegay inuu isagu madaxweyne yahay. Qofka duubay kilibka ayaa waxaa ku leeyahay prime minister, markaas wuxuu leeyahay president leh maya prime minister. Marka waxay caddeyn u tahay in ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble isagu marka uu isu maleeyaba inuu wadanka madaxweyne ka yahay, balse waa dood maalin kale furnaan doonta, maalinteedana falanqeyn doona haddii allaha u dirgado. Marka professor Cabdishakuur Shamed waxaan rajeynaynaa in isagoo nabad qaba fahminkiisu kusoo laaban doono haddii allaha u dirgulaado. Waan u duceynaynaa in maxaa layihahdaa isagu nabada ilaahay soo celiyo. Qoyska iyo ehelka weli dadaal ayay wadaan, waana la dadaalayaa haddii allaha u dirgulaado. Meesha halka saldhigasana wala heli doonaa, balse waxaa xusid mudan in qoysku ay wacad ku marinaysa arrintaa ka nasan doonin tallaabo kasta oo muhiimana ay qaadi doonaan siday u heli lahaayeen. Marka u nimaado arrimaha siyaasadda Soomaaliya, marka sii qurmaysa ama sii xumaanaysa, waxaad ogtihiin xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha labada isbuuc u dambeysa waxaa ka dhexeeyay khilaaf aada u ba-an. Ra-iisul wasaarihiina waxa uu caddaystay oo si toosa u caddaystay inuu ku biiray mucaaradka kadib markii uu magacaabay wasiirka amniga ninkii ugu aflagaadada badnaa uguna mucaaradada badnaa madaxweyne Farmaajo, ismarkaasina aada u aflagaadayn jiray, weliba qabiilka madaxweyne Farmaajo kusoo jeedo marka qaarkood aada u aflagaadayn jiray, ayuu waxa u magacaabay wasiirkii amniga. Taa waxay kutusinaysaa marka in ra-iisul wasaaruhu uusan magac dhexdhexaad ahayn, dhexdhexaadnimadiina uu lumiyey, ismarkaasina uu ku biiray mucaaradka, afkii mucaaradkana uu ku hadlay, danihii mucaaradkana uu fulinayo. Sidoo kale qofka aan laga filanaynin inuu marna dhexdhexaadnimada lumin doono waxaa kamid a wasiir kuxigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Cadaala oo isaguna caddaystay markan inuu isna mucaaradka ku biiray oo si rasmiyana danahoodii uu fulinayo. In cadde waad arkayseen oo baraha bulshada muuqaal uu soo duubay aada u wareejinaya, hanjabaya, oo la ciidamadii badbaadada qaran ay ugu magacdareen, laakiin burburinta qaranka loo yaqaano oo dinay dib u soo laaban doonaan, in magaalo Muqdisho imaan doonaan, in Farmaajo uusan guse kusii jiri doonin, in fila Soomaali uusan sii joogi doonin, hanjabaado qabiiliya Cali Yare Cali oo inta badan lagu yaqaano wararka dhexdhexaadnimada iyo mowqifka adag iyo maxaa la yihahdaa hal adeyga, waxaa barsi tuurka Facebook kusoo qoray in maxaa la yihahdaa ceeb ku tahay beesha Muuse Degan ama beesha Hooyaba ay ceeb ku tahay in ay hal shaksi maxaa la yihahdaa oo weliba xidid la ah sida dalka u dhigay Muuse gudaheeda ay maxaa la yihahdaa maamulka ku xagagtaan oo ay nasiibadiis ku xagtaan, qabiilkiis ku xagtaan. Dabcan fikirkiisa ayuu ka hadlayay, ma ahayn official capacity-giisa, ma ahayn waxay ahayd shaksiyadiisa waxa uu ku hadlayay. Dabcan qofka fikirkiisuna xor ayuu u yahay, fikirkiisa qofka gaarka iyo shaqadiisuna laba ayay kala noqon kartaa. Xogta hoose marka aan rabo in aan la wadaago waxay tahay ilaa habeen hore, ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa maanta gelinkeedii hore, waxaa socday dadaallo ay wadeen labada madaxweyne maamul goboleed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Cabdi maxaa layihahdaa iyo Qorqor, oo iyagu markaa looga bartay inay arrimaha siyaasadda dhexdhexaad mar walba ka noqdaan, khilaafaad walba oo yimaada ay xaliyaan. Arrintan sidoo kale waxaa kamid a ama gadaal kasoo riixayay Sheikh Sharif Sheikh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo siyaasiyiin fara badan oo arrintahan doorashooyinka iyo khilaafaadka iyagu dhexdhexaad inta badan uga muuqda. Dadaalada ay wadeen labada madaxweyne ee Qorqor iyo Lafta Gareen waxay u tageen madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa, waxay u tageen taliyaha kumanigaarka ee NISA, waxay la kulmeen taliyaha booliska Xijaar, waxay la kulmeen taliyaha ciidamada xoogga dalka maxaa la yihahdaa Odawa Yuusuf Raage. Markay dhinacan ra-iisul wasaaraha dhinaca madaxweynaha ay xogtoodii ka urursadeen, ballanqaadna la galeen, dhexdhexaadinna ay kasoo ogolaadeen, waxay usoo wareegeen dhinaca ra-iisul wasaaraha oo xalay gelinkii hore iyo ra-iisul wasaare u yimaadeen. Ra-iisul wasaaraha qodobadii ay ula yimaadeen intaba waa ku gacan saray, haddii ay noqon lahayd magacaabistii taliyaha uu isagu maxaa la yihahdaa magacaabay, haddii ay noqon lahayd wasiirka amniga uu isagu magacaabay, haddii ay noqon lahayd arrimihii doorashooyinka, qodobadii dhammaa ay labada madaxweyne ula tageen ra-iisul wasaaraha intaba waa kusoo gacan saaray, waana uu soo diiday. Xilligan idinla hadlayo, Qorqor iyo Lafta Gareen waxay isku dayayaan inay approach kala sameeyaan ama dhinac kale kasoo galaan arrinta, oo dhinaca beesha caalamka kooxda C6 Plus oo
marar badan aan idin sharaxay, iyo labada madaxweyne ayaa la qorsheeyay inay is arkaan galabta ama caawa gelinka hore si arrintan ay dhinac kale uga soo approach gareeyaan, dhinac kale ay uga soo wajahaan. Laakiin waxaa muhiim ah ra-iisul wasaaruhu inuu isagu go-aankiisa qaatay, ismarkaasina uu ugu talagalay in arrimuhu ay sii qasnaadaan, halkoodana sii taagnaadaan. Labada xafiis oo aan la kala xiriiray, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha ila ku dhowdhow oo la xiriir, waxay xaqiijiyeen in madaxweyne farmaajo wax kasta oo xal lagu heli karo ama la isugu soo dhowaan karo waana uu diyaar u yahay, ismarkaasina tallaabo walbaba uu qaadayo. Wixii ay tala ula yimaadeen labada madaxweyne iyo weliba siyaasiyiinta kalena oo intoodaba sida ay ula yimaadeen u fuliyay, laakiin waxaa wax ka socon la-yihiin ama halka wax ka socon la-yihiin ay tahay dhinaca ra-iisul wasaaraha, dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ilaa hadda aan arrimaha socda kasoo jawaabin. Waan ka warsugi doonaa, waana rajeynaynaa in ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa dabacsanaan uu muujin doono sidii uu ballan qaadayna uu noqon doono qof u dhexeeya siyaasadda siyaasiyiinta ishaysta, isagoo waxa uu sheegay inuusan musharax ahayn, uusan kursi siyaasadeed u soconin. Haddana waxaa muuqata inuu fulinayo danihii mucaaradka. Waxaa la isweydiinayaa ama siyaasiyiinta qaarkood ama dadka siyaasadda falanqeeya isbarbardhigeen, kiiska Iran tahliil muxuu kaga duwan yahay kiiskii qalbi dhagax, muxuu kaga duwan yahay kiiskii Cabaas Siraaji, muxuu kaga duwan yahay kiiskii lagu dilay wiilkii lagu dilay maxaa ladhaha Galmudug, muxuu kaga duwan yahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee maamulba dhimanaysa, muxuu kaga duwan yahay kiiskii Iran tahliil? Dabcan waa su-aasha isweydiinta mudilaha hadda qof kasta oo Soomaaliya maskaxdi ka guuxaysa, ra-iisul wasaaraha muxuu kiiskan u buunbuuninayaa ama xafiiska ra-iisul wasaaraha maxaa kiiska looga buunbuuninayaa oo ilaa hadda looga dhigayaa wax weyn oo loogu colaadinaya madaxweyne farmaajo, sida in madaxweyne farmaajo isagu amarka uu bixiyey oo kale. Dabcan afhayeenkii madaxweynaha ma ihi, laakiin waxaanu istusinayaa ama falanqeynayaa wixii maskaxdeeda ay tusto oo ah maxaa kiiskan ka duway kiisaska hore muwaadiniin Soomaali lagu waxyeelaynaya. Ilaa hadda ma muuqato sabab rasmi ah oo maxaa la ama cadeyn rasmi ah oo kiiska Iran tahliil ka dhigaysa kiis maxaa la yidhahdaa extraordinary ama wax ka baxsan xadka oo kale ah. Marka boomaanta ay wadeen qorqoor iyo laftigeen ilaa hadda kamay quusanin, waayo ay xafiiska ra-iisul wasaaraha kasoo quuseen, haddana waxay isku dayeen dhinac kale inay kasoo wajahaan oo dhinaca beesha caalamka ah. Waan ka warsugi doonaa maanta gelinka dambe, ilaa caawa gelinka hore ayaa la filayaa in kulan dhexmaro iyaga iyo beesha caalamka, gaar ahaan kooxda C6+. Dhinaca baarlamaanka Soomaaliya weli iyagu waxay wadaan dadaalladoodii. Warqadda uu soo qoray Gudoomiye Mursal oo aad dhammaan wada aragteen waxa ay cadayn u ahayd ama ay tusinaysay sida bareerka ah ee ra-iisul wasaaruhu u jebiyey qodobada Suuriya, in wasiir la magacaabo haddana wasiir kale uu dhaariyo. Dabcan adduunka ama xeerka adduunka meel kaga taalma laha, Turka Soomaaliyana meel kaga taalma jirto, in inta wasiir la magacaabo haddana wasiir kale uu dhaariyo. Dabcan siyaasadda waxa ay u baahan tahay waxa layihahda check and balance, in la wada falanqeeyo oo laba dhinac lasla wada fiiriyo oo maxaa layihahda la wada qorsheeyo. Marka haddii isla adigii aad inta ismagacaabo haddana isla adigii aad isdhaarisid, dabcan waxay ila tahay dabcan dastuurka Soomaaliya ayay bal marsan tahay. Waan ka warsigi doonaa halka ay isla dhigato. Ilaa hadda xafiiska ra-iisul wasaaraha dabacsanaan kama muuqato, dhinaca xafiiska madaxweynahaas waxaa ka muuqata dabacsanaan fara badan sida wararka hoose aan kuleeyi sheegayaan. Waxaan isha ku hayaa kulanka guddiga dhexdhexaadinta madaxweyne Sheekh Shariif iyo Cali Maxamed Geedi iyo qoorqoor iyo lafta gareen ay la yeelan doonaan beesha caalam, gaaraan kooxda C6+. Ayaan ka warsigi doonaa haddii allaha wadir ogolaado, wixii kusoo kordhana si toosa ama life ayaan idin uga